madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu gordhowayd halkani oo ah xarunta qasriga madaxtooyada Soomaaliland uu ku qabtay jirjiraayd waxaanu kaga hadlay qodobada ay ka mid yihiin dagaalkii ka dhacay deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool iyo sidoo kale duufaanadii ku habsaday xeebaha Soomaaliland gaar ahaan gobolada Awdal iyo Salal iyo xeebaha gobolkaasi Saaxiil ugu horreyntiina madaxweynuhu wuxuu diirada saaray dagaalkii dhexmaray maamulka Puntland iyo ciidamada Soomaaliland kaasi oo ku eedeeyay in dawladda federaalka Soomaaliya ay dibadda ka riixayso dagaalkaasi qaranka Soomaaliland uu diyaar u yahay inuu xaqiijiyo xuduudaheeda iyo sidoo kale cid kasta oo ku soo gardarroota qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland talaabo laga qaadi doono marka ninka soo jooga iyo ninka jooga ceergaba ugu hanjiyo meesid hadaad soo raac weydo waan ku xirayaa iyo waan ku xukumayaa xisbiga Ingiriiska anagu waxaan leenahay kanaga soo jeeda wada hadal iyo walaalo maxay ku wartay ayaan ku dhamaanay oon kula shiilay kanaga gardaran ee labada goor iyo saddex goor soo weeraray ee 15 kiilo 17 kiilo inta soo duulay ayaanu leenahay war walaalo ragga hadda leen war walaalo colaad joojin maxaa tabanaysa ميرغان بوهدل كابوتلان اي صوماليا كميدا قبل كا اي دولودا استيت كا اي فدر كا اي بوتلان و كميدا صوماليا حد كي دور ايرو اي حد لين اي ماان تا اي نوغو رئيسا واح عراض قرع ماان تا نوح حال كي نوا عراض لغا صور رئي مغدشو ساد درتي عيدا كي نوحو تاكي توكا رغ بشر سيدي دي توكي بشي جانوري سيدي دي dad badan baa yiraahda sababta waxa kiciyay ciidanka Soomaaliland muxuu tukaraq u tagay ciidanka Soomaaliland tukaraq u tagay 2013kii wuxuu tagay 2015kii waxa mar degay ciidan kale ciidanka khaatwa ee maanta Soomaaliland dagaal la safan ee ka hortay Puntland ayaa degay wuxuu uga soo noqdaa meelaha uu degay ciidanku xilliyada abaaraha jiilaalada iyo guyada guga markay rubiyo jiraan uu aag darsado marka jiraalku wuxuu dagaa meel biyare ila magaalada ma joogay riyo ma haysteen marka gugi iyo ay dhacayaan roobka iyo kanaacaduna wuxuu ka baxaa ciidamada waxa loo raa meel ka dugsa meel ka baxsan webiyada iyo meelaha kanaacada taagan baa loo raa ciidanka dalkiisa halkii uu kolba ku haboon marka ayaa loo ayaa loo raa marka wuxuu u tagay iyadoo kaliishi ku leedahay iyo jiraal dheer la filayay meel biyare dan bi maar uu galay ciidanka hadduu dalkiisa meel ka mid ah degay waanu degayaa waxa gudanaya waajib dastuuriga dawladdu ciidanka dalka dhexdiisa kolba halka u danaa u rareysa waxaanu gudanaynaa waajib dastuuriga in dalka xusan la soo ana Soomaaliland yahay ana Soomaaliland dafa shan iyo toddobaatan kilomitir bay ka soo duulaan ciidankaas halkaas ku soo weeraraa ciidanka markii laga wada hadlay ee dhowr jeer ciidamada ka soo baxay garowga waxay diiday inay tagaraq timaadaana soolba soo gashaa halkay tagaraq wan joogsanay waxaan ku nagay Soomaaliland waa joognaa xadkay garashay toota baa ka haray garbixiyaana maxaa qosatay Muqdisho madaxweyne Farmaajo ra-iisul wasaaro maxaa qosatay jawaabta soo baxday waxay ahayd waxaa ku jirtaa dhinaca kale madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu ka hadlay roobabkii duufaanada watay ee ku habsaday qaybo ka mid ah gobollada Soomaaliland gaar ahaan dhinaca xeebaha ee gobollada Awdal iyo Salal iyo qaybo ka mid ah xeebaha gobolkaasi Saaxiil waxaanu sheegay in gurmad xukuumadda Soomaaliland ay la gaadhay halkaasi iyadoo madaxweynaha Soomaaliland iyo sidoo kale madaxweyne ku xigeenkuba ay soo indheendheeyeen goobahaasi ay ku dhufatay dabaylihii roobabka watay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi isagoo arrintaasi ka hadlay waxa uu yiri cimilada adduunka isbedeshay awgeed sida ay sheegaan culimada cimilada taqaana duufaantan waxay ka kacday oo ka bilaabantay meel dhow oo gasiirada soqodaraagteeda deetana xawligii u horreeyay oo waxa markay dhaqaaqaan inay sheed xoog badan bay leeyihiin dabaysha markii horeysa waxay xoog badan leedahay dabeetana xoogii ay samaysantayba
waxay u leexatay qudrada Ilaah xagga badacas iyadoo xoogeed wata ayay xeebaha ku soo rufatay laas qoray ilaa loo yaqaan ilaahay baa keenay ilaahay baana inuga cawd cel doona qaranka waxa intaa dheer waxa go'an dhammaan sidkii ka dhacayay buuraha ee xeebta u dhacayay had iyo jeer way maqanayo waddooda ka dhacda buuro dhammi waa celili waa wada khatara marka roodi keenu ma dhisma waa jidcadde jidcadkuna waa biyo mareen marka iminka waxa dhiba gaari aan laakruus lahayn siduu u gaaro meelaha qaarkood marka ummadda somalilan waxaan usoo jeeda inagu baaqayaa inuu qof waliba wixii uu tabarayo gurmadka waa khaalid yuusuf xasan fantastic kalsan tv xarunta qasriga madaxtooyada somalilan hargeysa